gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo qayb ka mid ah warfadyada ugu waramayay maanta magaalada Burco gaar ahaan xafiiskiisa ayaa waxa uu gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyay qorshayaasha ay golaha deegaanka ee degmada Burco ay sanadkan ku wajahayaan horumarinta iyo sidoo kale tabliicda magaalada Burco. Gudoomiye Maxamed Yuusuf Muraad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkan qorshayaashooda ay ku wajahan yihiin dayactirka iyo kor u qaadista goobaha waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka. 2020-ga qorshayaashii aan ku talagalay inaan hirgelinno oo u badan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ayay ugu badan yihiin mashaariicdu. Hadday noqoto rehabilitationka MCH-yada, hadday noqoto shaqaalihii mushaharka aan siin jirnay oo aan kordhinay, oo ama shaqaale hoosaadkii iyo macalimiintii iyo nursing-kii oo kale oo aan kordhinay, iyo wadooyinkii oo magaalada hadda ka soconayo si fiican, ilaa 9 wado magaalada iminka laga bilaabay. Sanadkan waxaa noo qorshaysanay inahaasi u badan yihiin. Xoogga waxaan saaraynaa biidni illaah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, oo dugsiyadii aan sameynay iminka qaar farta laga qaaday oo xadhiga laga jari doono insha allahu wiiga dambe. Sanadkan waxqabadkayga waxaan isleeyahay inta badan wuxuu u badan doonaa nolosha aasaaskeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha xagga wadooyinka. Waxaa jira iyaguna kolley bridgeyo qaarna ay soconayaan, qaarna iminkaan dhagax dhignay, kuwaana waxaan isleenahay wixii dhaqaale loo helo annagoo weliba sanadkan aada iyo aada hunguri uga qabna barnaamijka la yidhaaha sanduuqa dhaqaalaha SDF-ta, inaanu biriijo badan magaalada ay u baahan tahay aan ka hirgelino. Geesta kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu ka hadlay kulan ay maanta xafiiskiisa ku wada yeesheen ganacsatada gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto madaxda degmada Burco. Ganacsatadu haddii jeer waa rugniga aan ku maartay tiirsanahay ama aan ku xidhanahay, oo aan dhaqaalahayaga dhaqaalaha noogu laba ah wey, maadaama ay sidaa tahay. Waxa aan saaka ugu yeernay inaan tala ka siino oo qayb ka siina talada. Marka nimkaan ku leeyahay, waxa aan wadnaa in aanu u badinno sanadkan 2020-ga la yidhaahdo dhinaca waxbarashada aasaasiga iyo caafimaadka aasaasiga. Qaybaha qaybo ka mid umaan kala hadlaynay oo ay ka mid yihiin inta badan waxaa loo dadaalaa xagga iskuullada oo kale ayaa loo dadaalaa maadiga. Marka waxaan kala hadlaynay iskuullada ama macaahidda islaamiga ah iyo jaamacadaha islaamiga ah ee degmada Burco ku yaala sidii dhaqaale bileed aanu ugu samayn lahay. Geesta kale, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oon wax ka weydiinay soo afjaritaanka jabhada uu hogaaminayay Colonel Caare ee go'aanka laga gaaray ayaa waxa uu gudoomiyuhu sheegay in arrintaasi si weyn u soo dhaweynayo, isla markaasina ay tahay mid lagu bogaadiyay guddidii dhexdhexaadinta arrintaasi isu xil saartay. Horta arrinta saanaxiga nabadgelyo darada ee ka soo cusboonaatay waqtiyadii dambe waxay ahayd ee boog Soomaaliland ku taal leh. Arrinkaasina maadaama uu soo dhammaaday, waa inaan guushiisa gelbinna oo weliba boqolkiiba boqol Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad siiyey Sultan Maxamed Sultan Xirsi Qani aanu ku mahadinayno iyo odayaashii kala shaqeynayay. Marka waxaan isleeyahay, hawshaasi waa boog la daweeyey oo dawo loo helay oo aynu ka dhaqaaqi lahayn, oo dadka inagu cadowga ahina ay markaa ka dhigteen dhufays badan ka dhigteen, oo ay ka heleen oo ay ka dhigteen meel hadii jeer ay kaga dhiijiyaan. Marka waxaan isleeyahay, anigu waa Ilaahay subxaanahu watacaala deeq laga helay. Wa Khalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV Burco.